magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dahfur ballaadhan oo loo sameeyey sahanbuugkiisa oo ah dukaan weyn oo laga heli doono buugaag waxbarasho aad u jaban oo lagaga maarmi doono buugaagtii dibadda laga soo iibsan jiray ee lacagta badan ay ku bixi jirtay. Sahanbuugkiisu waxa ay doonaysaa inay dhiirigeliso muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalida ahi ay yeeshaan dabeecad wax akhris oo xooggan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha sahanbuugkiisa Xayaat Cumar Carte. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan aad idinku mahadnaqo inaad nagala qayb qaadataan caawa xafladan. Waxa kaloo caawa farxad noo ah inaanu si rasmiya u daahfurayno sahanbuugs oo laga heli doono buugaag waxbarasho. Haddaan taariikh yaroo gaaban idinka siiyo, hore waxaanu Hargeysa ugu lahaan jirnay bookshop la yidhaahdo BTEC. Magaciin baanu ka bedelnay oo aan u bixinay sahanbuugs. Qorshaha iyagu waxa weeyaan inay Hargeysa yeelato bookshopka Afrika ugu weyn. Magaalooyin kala duwan oo Somaliland ah ayaanu gaarsiinaynaa. Branchkii ugu horreeyey waxaanu ka furnay Borama toddobaad ka hor. Waxaa ku xigi doonaa Burco, Barbara, Gabiley, Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo ku tala jirnaa gaarsiino magaalooyin kala duwan ee Soomaalida. Waxaa kaloo qorshaha inoogu jira inaanu sameyno publishing house, aanu u bixinay Halabuur Publishing, kaasoo noo suurta gelinaya in la daabaco buugaag af Soomaaliga ku qoran. Haddaba si aanu u dhiirigelino dhaqanka wax akhriska, waxaanu halkan aynu caawa joogno ugu tala galnay inuu qofku ku akhristo samaysto lagu sameeyo book clubs. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaan caawa nagala soo qayb shashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Xuseen Cabdillaahi Bulxana iyo Cumar Xasan oo bogaadiyey dahfurka sahanbuugkiisa. BTEC waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliland laga aasaaso ee aqoonta IT-ga loogu gudbiyo mujtamaceena Soomaaliland min Laascaanood bari ilaa galbeed. Waxaa xasuus mudan in madaxweynayaashii golihii baarlamaankii markaa jiray, golayaashii wasiirada, wuxuu dhan trainingna aanu siin jiray qalabkana loo install garayn jiro kombyuutarada xafiiskooda iyo qalabka la gaadhsiin jiray. Maanta 23 sano kadib waxaan arkayaa sahanka bariga bilaabmay 1997 inuu maanta isla sahankii oo isna buugaagu rogmaday usoo diga rogtay yahay oo isna wax weyn oo la taaban karo nolosha mujtamaceena dayarta ah uu noqon doono insha allahu tacaala. Sababtoo ah haddaan wax la akhriyin aqooni ma jirto. Marka waxa weeyaan in la facilitate gareeyo meel wax lagu akhristo loo wax standardka adduunka maanta wax u dhow laga dhigo, waxay tahay wax taariikhda u geli doona sahanbuugs iyo Marwa Xayaat oo managerka ka ah, taariikhduna ay laabimayso. Waxaana rajaynayaa inay all inclusive noqoto oo sida aad u sheegtay ilaa bare ilaa galbeed ilaa geeska Afrika waxay aad gaadhsiin kartaan la gaadhsiiyo. Horta marka horeysa runtii farxad weyn bay tahay inaan caawa ka qayb qaato kulankan cajiibka ah. Aad baan ugu faraxsan, waayo anigu waxaan imi dalkan 1995. Ismaaciil waxaan isku barannay halgan ka hore ee intaanu dibadaha ka nimi aanu isnidi bal dalkiinnii ku noqdo waxaad ku kordhin kartaan ku kordhiya. Sahanbuugs wuxuu noo furayaa dariiq mustaqbalkuna ku dhismaayo, taariikhdeennuna ku dhismayso. Dib baynu u xasuusanaynaa, u qori doonaa wixii dhacay. Waxay noqon doontaa Beyt Alxikma Soomaaliyeed haddii la hayaa, oo taariikhdeeduna
محمد علي هذا وركه تلفزيون كما حبنا ستار هرجيسا حولادها لعقوه حرفضها علمي كوري وهنان كحرن ودقدقي حيل قدشدا حسلشدا امانه حديدي دهبشيل باكو عانيد قدرش دهبشيل كهل لعقت هذا يدهب اديق ونسول ينقل كادكو نوريد الباب كيس تشوغنا اير فرينت لعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصو صار حنان كي بلشدا حيركنو اسلام يوما انت كو حسليه لقال لعقت هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو investment account. كحرا كون كاغا دهب شيل بانك انترناشنال اذيق عصري جاي اي دهب اذيقو استعمالي موبايل كاغا سمتل وحال اذيق اي دهب لعقو قدري كرتا اكونت كاغا لعقنا لغاقا صدري كرو ستو سنة وقاس عن كرتيب لغدقاق اكونت كاغا دهب شيل بانك انترناشنال ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group